dhaqmay tobankii dambe ramadaan lagu jiraa ilaahay cibaadada ha noo toosiyo kolay bishan daraama isaga soo dhamaatay sanadkan waa sanad xusan waa sanadan la ilaawi doonin because cibaada laana nagu dhacday ilaahay na cafiyo kulligeen walaalayaalow ma rabin run ahaanta inaan soo hadlo tobankan dambe laakiin waxay igu kalifay klib yaraan lay soo diray wiil nin weyn nin weyn oo soo galay facebook anigu facebook malihiye inta la soo jaraya whatsappka lay soo dhigay oo ma aragtay cod walaashay farxiye cabsiya sidaaya oo dhahaya fiiri ayla dhegaysta farxiye cabsiya say farxiye kaba yar usoo dirdirtay walaalayaalow waxaan rabaa inaan marka hore u sheego dadka baraha bulshada ku jira ama qaaqlayaasha baraha bulshada ugu jira safiya tusma oo dhahaa safiya tusmaan u dagaalamaynaa dhaho walaalayaalow marka hore soo barta qaabka loo dagaalamo saas looma dagaalamo saasna qof looma difaaco inaad wax iska sii bi-isaan sii ceebaysaan maahane waxaad soo kororsanaysaan ma jiraan marka ninkii wuxuu leeyahay cod wuxuu wataa oo whatsappka ku wataa farxiye cabsiye cod ay leedahay oo aniga ay ii duubtay run ahaantii codkaa farxiye waxay ii duubtay habeenkii ugu horreeyey aan farxiye wada hadalnay ee aan cabdi ciise ku xiraayo waaye cod ay igula dardaarantay oy ileedahay biliis ha ka soo hadlin safiyo iyo bigtarka adiga lagaa qaaday ee aad ii sheegtay hadda farxiyoy ha ka soo hadlin ilaahay dartiis iyo dadkaas labas qofood cibaadadeena seejiyeen walaalay macaane wixii hadda kugu dhacay waa kolley waa iska barasho waad baratay uun gabadhaas iyo wixii ka suurtagalaayay laakiin miidiya intaad soo geshid farxiyoy ilaahay dartiis u dhaaf oo gabadhaa ha ka soo daba hadlin clibkaas ee bigtarkaas aad ma aragtay qaladka oo lagaa galay farxiyo abaayoy ma aragtay ka kaaftoon cod ay ileedahay buu ahaa codkaasuu ku baxayna waa idii sheegaa marka ya marka codka fadxiye cabsiya aniga ay ii duubtay waa horta waa habeenkaas waa wada hadalnay waa kala tagnay farxiyo waa seexanayahay tiri wax yarka bacdi farxiyo waxay ka seexan weyday oo aada uga walwashay in aan miidiyaha soo galo ay ka walwashay oo aan bigtarkaas ahaa ee iskriinshaada layga qaaday iyo aan dhaho oo arrinta safiya aan ma aragtay ay arrin kale kusoo kororto codkaanay marka ii duubtay ee ileeda walaalay farxiyoy ilaahay dartiis iyo bishaasoon labada qofood cibaadadeena seejiyeeni arrintooda insha allah waan soo gabagabaynaynaa farxiyoy laakiin adiga taada ha ka hadlin oo bigtarkaas ha ka hadlin oo wixii kugu dhici kara already waa dhaceena laakiin kolay barashon bay iska noqonaysaa gabadha sonto waad iska baratay uun ha ku ahaato laakiin ha ka soo hadlin oo miidiya ha usoo gelin safiyo calashaan way ka seexan weyday way ka sii walwalsaneed inaan islamarkii soo galo horta farxiye cabsiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo waxaan ahayn ma laha oo safiyo tusma ayadaa iga sisabaysay oo igala hadlaysay marka codka farxiye marka siduu ku baxay waayo marka horta codka farxiye sir ma ahayn xanna ma ahayn inay dhibaato iyo xiqdi ka shaqaynaysana ma ahayna cod ay ilaahay dartiis iyo qof bini-aadan oo ayada aan u ogeyn xataa inay difaacdo ama ay wanaajiso cod ay ugu tala gashay oo ilaahay ajir ka siiyey ee ajir ku kororsanaysa unbuu ahaa oo ay wanaag ku shaqaysanaysay marka waxaa dhacday aniga snapchat waxaan ku soo qoray britu waa soo hadli doonaa britus tusma way soo hadlaysaa hadday daacad ka noqon weysa arrintan aniga farxiye cabsiya waxaan runta ka sheegaynaa arrinta tusmo qoraalkaygaa la arkay ugu yaraan shan qofood lix qofood oo faamilka tusma ah ii soo galay whatsappka markaasay dheheen markaasaa riisinka codkan ku bixi doono waaya farxiye cabsiye waa aragnay maanta iyadunoo soo hadashay waa ognahay inay hayso fiidiyoyaashii kale intay hartay adigana hadda waa soo hasho farxiyan lagu soo adeegsan yaan lagu dulmin farxiye cabsiye calasa farxiye cabsiye waxaa laga walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay tusmo marka snapchat oo waxaan ku hadlaayaa iska gogoya dhimalaana muhiimadda waa usoo dhaadhicaynaaye marka farxiye cabsiye waxaan ku iri marka waxaan dareemay oon arkay oo weliba dacaadi laygu sheegayaa inay farxiye cabsiye ninkay isku faamilihiino adiga waa lagu soo adeegsadan iyo lagu soo adeegsano yaanaa tusmo qalan lagaa fahamsiino yaanaa qad lagugu dirino war tusmo maxaa laygu diraayaa tusmo aniga layguma diraayo farxiye cabsiyena wanaag waxaan ahayn kama shaqaynayso iyadoon wada hadlin tusmana talaabo ma qaadayso iska daa fadxiya inay talaabo qaado ayadoon tusma aysan wada hadlina aanigii ayay iga walwalsan tahay waxay kasii dardaarmaysay inaanan waxaysan ayadoo ogeyn aanan samayn ama aanan ku fuulaanin tusbo marka waxaan iri walaalayaalow markaan arkay ma aragtay exactly ninkaani hadda suu hadlaaya maanta ninka hadda maanta muxuu yiri lay soo diray kilibkiisa farxiye kaba yaray naag
هويه هاتاي ناك مرسله هاتاي ريريس يقانا اسايو يان لوغو سو ديرن تسمويل عجيب اكزاكتلي وحيان كعبسناي قبلها كخنعناي وكو هادلاي مركا بحالك قبيلك اللي يرينو عجيب ياي قبلداس وناق يا قبلدا شرفتيدي الى الهالينيسي اي ورو ايادي كغسي ولول بطنيت اني كان مسيه الفرحي عبسيه اني كسو هرجيده تسمامه ديباتينيسو oo qabiil ay ku dhibaateenayso markaan arkay aan waxaan ku yiri intii aan meesha ku jirto hal gabar oo aanad aaminsanahay oo qof weyna een oo maarta muxtarim aad u ixtiraamaa waxaan yiri waa codka abaayan soo dhigaya dhageysta farxiye cabsi iyo codka ay ii soo duubtay aniga ay igaga sabayso tusmo hadda gabadhii meesha ku jiraan u diraya taas inaan ku qancin bibritif tusmo way soo hadlaysaa hadday daacad ka noqowaysa arrintan aniga farxiye cabsi waxaan runta ka sheegaynaa arrinta tusmo qoraalkayga la arkay ugeeran shan qofood lix qofood oo faamilka tusmaha ay soo galay whatsappka markaasay dheen markaasaa risiko codkan ku bixi doona waaya farxiye cabsiye waa aragnay maanta ee iyaduna soo hadashay ee waa ognahay inay hayso fiidiyowyaashi kale intay hartay adigana hadda waa soo hadashay farxiye lagu soo adeegsan yaan lagu dulmin farxiye cabsiye cabsiye farxiye cabsiye waxaa laga walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay tusmo marka snapchat waxaan ku hadlayaa iska googooya dhimalaana muhiimadda waa usoo dhaadhicinaya marka farxiye cabsiye waxaan ku yiri marka waxaan dareemay oon arkay oo weliba dacaadi laygu sheegayaa inay farxiye cabsiye ninkay isku faamil yihiino adiga waa lagu soo adeegsadan iyo lagu soo adeegsano yaana tusmo qalad lagaa fahamsiino yaana qad lagugu dirino war tusmo maxaa laygu diraayaa tusmo aniga layguma diraayo farxiye cabsiyena wanaag waxaan ahayn kaba shaqaynayso iyadoon wada hadlin tusmana talaabo ma qaadayso iska daa fadxiya inay talaabo qaado ayadoon tusmaysan wada hadlina aanigii ayay iga walwalsantahay waxay kasii dardaarmaysay inaanan waxaysan ayada ogeyn aanan samayn ama aanan ku fuulaanin tusbo marka waxaan idhi walaalayaalow markaan arkay ma aragtay exactly ninkaani hadda suu hadlaya maanta ninka hadda maanta muxuu yiri lay soo diray klibkiisa farxiye kaba yaray naag hawiya ha tahay naag murusla ha tahay reeray siqaana ishaayo yaan lagugu soo didiran tusmo yiri cajiib exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlay marka bahalka qabiilka la yiraahdo cajiib yahay gabadhaas wanaaga iyo gabadhaa sharafteedii ila ilaalinaysay ee weli ayadii kaga sii walwal badnayd inay ka aaminsan yihiin farxiye cabsiya inay kasoo horjeedo tusmaamo ay dhibaateynayso oo qabiil ay ku dhibaateynayso markaan arkay aan waxaan ku yiri intii aan meesha ku jirto hal gabar oo aan aad u aaminsanahay oo qof weyna een oo maarta muxtarim aad u ixtiraamaa waxaan yiri waa codka abaayan soo dhigaya dhageysta farxiye cabsi iyo codka ay ii soo duubtay aniga ay igaga sabayso tusmo hadda gabadhii meesha ku jiraan u diraya taas inaan ku qanciyo ayaga inaysan farxiye cabsi iyo tusmo aysan ku ahayn maarta weerar aysan ku ahayn ama aysan dhibaateynayn ilaa waan arkay waxay aaminsanayeen inay farxiye cabsi iyo tusmo dhibaateynayso marka codkii farxiye aniga ii duubtay ee wanaagga ahaa baan u diray ayagii waa codkii waxaa maanta loo diray nin kamida baraha bulshada kuwa ka qaaqleeya ka sheekeeya marka codkaas isaga ah ee farxiye fadxiye cabsiye maanta ee ninkaasi tuusiday uu leeyahay dhegaysta ee gabadha farxiye kaba yar ah sida naagtaas farxiye cabsiye ayay u didirayso ila dhegaysta uu leeyahy usisidayo meeloo idinka anfacay ma leh kuma dagaalgeli kartaan oo codkii cod xiqdi iyo xumaan ku jirta maaha meel laydi kama anfaco aniga farxiye cabsiye iskuma ka ayadiri kartaan oo fadxiye cabsiye codkeeda qaabkuu ku baxay iyo iyadoon ogeynba inaan dad ka aaminsan inay tahay qof qabiilista ama ninkaa qabiil arrintiisu ku soo gashay dad ka aaminsan inaan ka dejiyey oo aan codkeedii wanaagga ahaa u diray xataa farxiye dib uguma sheegin oo ilaan dadka markaad kala maslaxado ama aad wanaag kala dhex dhigto bartaasaa looga haraa xataa farxiye kale uguma sheegin oo ma dhihin farxiye codkaagii aan u diray markii aan arkay dadku inay kuu kacsan yihiin codkaa ii soo dirtay inaad safiya iga salaysaan u diray xataa ma dhihin maanta farxiye wada hadalnay markay aragtay codkeeda baraha bulshada ee wareegaya marka waxaan la yaab leh marka aan daacadnima jirin ama wax inay dameen ama nabad la helo dadku markaysan jeclayn waxay ku meeraystaan waxyaabaha saas oo kale aan waxba ka jirin oo been abuurka ah dadka diray hadda codkaas oo ninkaa baraha bulshada ka qaaqlaynaya farxiye cabsi iyo codkeeda u dirayna anigu inay calashaan naflacaari aan u arkaa dadaan wax kaloo ku dagaalamaan aan haysan aan u arkaa horta inaad ku dagaalantaan idinkama caawino codaa ku dagaalgeli kartaan maa codki xiqdi iyo qof cod ma aragtay wax idinka soo galayaan ama dadki cin kara midna ma aha
أنا فضحي عبسي اسكو مكا يديري كرتانو فضحي عبسي أنا من أدين من أدين ريليشن كان لو حكينا وحبك وحبو ما دي مايو وفضحي عبسي أنا كنت دفاع عن عود كان دري وعلشان رمت كشيغا أنا ربي بروف كذين أنا دري فرحين يقفون أكسنتاي ومركا ولا لا يا رو اكزاكتلي وحي ان كبقى يا دكاس دكاس وحي ابي يقول هذا هبينك اي ان اي ان خلبي بدا كسار اي ونكر كو هضلي فرعيه كما يرو لو هذيك سنايا مركا وايد سلام عيا ان وحان هل وحان شيغايا ددك براه بلشده كو جيرو 10 كي دنبا لو جيرا ولا ديك سومي لا ياي سوما الا 10 كي دنبا حتى هل ميداي دي شيغايا تسمى خرنا او شيغي ددان وحبا ترينينو تسمى ددها كو سي ديرينينا تسمى ددان وحبا ترينينو dibaataa u si maleegina dibaataa iyo calaad ha u sii abuurina tusma aniga hadda waxaan aaminsantiin tusma inaan isku baabaanay tusma xal ma habay hore isla hadlayne aniga iyo walaa farxiye cabsi iyo walaa cid kalood aaminsantiin ama tuunsantiin inay dibaatayn ayaana habeen har iyo habeen kama saxanno arinteeda safiya tusma anaga walaashan tahay mar waa dumar mar waa walaashan waa gabar Soomaaliyeed ayada hooyo Soomaaliyeed safiya tusma dibaatadeedu waa dibaatadeena نجمنا حكتان وحنا مطريسان انت انا نقول طري كرنا مطريسان مركو حائد الليل نهي درا اللي كدقة ما دقا الله متقانا انا دقال كان صبرت مركا فنحي عبسية عض اي الليل نهي انا هينا نقايستا كبا يري دير ديريسي كبا يريسان سمينيسي اوكي فنحي عبسية اللي ذكر الله يموه ما دام الله فكتين مركا فنحي عبسية بلديش دايا هذا وعودك ليا وعيدو بتحلم انا هبين هوري مركي ان ان ارنت تسمك هاد لاي بكتر كان كاد لاي هبين كي كوخت اي دوبت نغيست مرك انا عم بركات واش فرير حيت بدن بانكورتي اني اقعلسو وانالو وفتا اي صوت راي كبد ان ادي كوهيل لنسي اي تمس ادي اي تمس ما كان مرحيد ايان او سمتين وانتعون عيدي ما كان لكيب واكعرر حتى ما سنجرك حتى وسيلة للقرية كستطبع وحي صدق تريا مرحبا مرحبا إن الله بي القرية ولا علي باقو بريا أحنتها ما أدني سيدا دقو تراهي دادك قوهي لنا أنا فضل وحبا هايهي لنا دقايست دقايست كي صدق تريا مرحبا مرحبا إن الله بي القرية ولا علي باقو بريا أحنتها ما أدني سيدا دقو تراهي دادك قوهي لنا أنا فضل وحبا هايهي لنا just let's just أنا أصلاً أنتن أشر كشقة سوالا له ولا الدمي كحل سدمي الله أكبر كي فريدي let's just make this go away خير بدم بقول جيني ولا شيء كحل نبدأ thank you so much my sister فرحي عبسي أنت أصلاً ما يدين دغلي أنت أصلاً ما يدين دغلي إلا ذيك إذا كم ما سوى ذيك جنينا فرحي عبسي فهي عبسي ذيك ما سوى ذيك شيء هذا ذيك يا ميديك أصوات الدري ميديك أصوات الدري مركا مر باني يقوه هنا يسوي مر بيه خمان يسوي قف شرف له وكرامة له وإلهي كعبسنا يسوي فتحي عبسي قبيلنا ما استعماشه إحسان لو مدى قال لنا سكر أتكون دقال لنا تهرد